Urtida Manta. kulanti wanaagsan daawadayaal dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay afar afar maaha, socod raaxo maaha, suugaani hadal maaha, hilib sooriya maaha, doqoni sokeeya maaha. Afartaa maaha ayay Soomaalidu ku maamahdaa. Sababta ay u tirina waxa weeyaan waa wax la soo tijaabiyey oo dhabnimadeeda la soo ogaaday oo markaa bulshadu qarniyaal badan ay ku soo dhaqmaysay. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraaho Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Maxaa yeelay maahmaahyada iyo murtidu waa wax dhab ahaantii runtii dhaqanka waqtiyo badan lagu arkay oo markaa sida ay xaqiiq u yihiin la isku raacay oo markaa ay noqotay wax dhaxalgala oo markaa dhaqanka iyo suugaanta iyo afka lagu daray. Markaad eegto afartaa waxyaabood ay dadka u haystaan inay yihiin laakiin murtidu ay leedahay ma aha, waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa markaa xaqiiqdu inay tahay waxaad haysata mooye ama aad aaminsantahay mooye wax kale inay tahay ayaad ogaanaysaa. Markaan eegno afartaa, midda koowaad waxaa weeyaan socod raaxo maaha. Waan ognahay oo socodku waa daal, waa hawl aad qabanayso oo jirkaaga iyo lugahaaga iyo maskaxdaada iyo intiba ay shaqaynayaan weeye. Marka waxa dhaama waa la yaqaan, markaa waayo xigmad kale waxay lahayd socod yar ama socod fadhi yar baa dhaama, fadhi yarna jiif yar baa dhaama, jiif yarna hurdo yar baa dhaanta. Yani xagga nasiinada marka laga hadlayo weeye marka socodku raaxo ma aha. Waxyaabaha lagu raaxaystay adduunka marka la raaxaysanayo la eego ama la ablaablaynayo nolosha qaybaheeda, qaybta raaxada socodku ma jiro, kuma jiro iyo nasiinada. Midda labaad waxaa weeyaan suugaani hadal ma aha. Waxa loo jeedaa suugaantu hadalka way ka sarraysaa. Maxaa yeelay suugaanta iyo hadalku waxyaabay kaga duwanta suugaanta hadalka. Waxay kaga duwanta horta way ka urursan tahay. Wuxuu shaygu markuu suugaan yahay uu ka urursan yahay hadalku. Hadalku wuu badan yahay laakiin kan wuu ka urursan yahay oo ka kooban yahay. Waa kow. Midda labaad xigmad buu xambaarsan yahay oo suugaanta hadalkeedu waa xigmadaysan yahay, murtibaa ku jirta. Waa laba. Midda saddexaad waa la qaybi ogyahoo, la xafidi ogyahoo, la xambaari ogyahoo, la hayn ogyahoo, la xusuusan ogyahay. Marka sidaa darteed baa waxa loo yiri suugaani hadal ma aha, oo hadalka way ka sarraysaayo waxa weeyaan hadalkii caadiga ma aha. Suugaan marka la yiraahdo ama maanso, waxyaabaha loo yaqaano waxaa ka mid ah caanka ahed hadda ku garanaysaan haddii lidiin sheego waa gabayga iyo geeraarka iyo guurowga iyo saarka iyo buraanburka iyo maahmaahda. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa
waa sugaan oo xarafay ku socdaan inta badan maxaa yeelay hadda matalan oo tusaale haddaan kuu soo qaado maahmaah baan kuu soo qaaday maahmaahdu sugaanta waa sugaanta ayay ka mid tahay maxaa yeelay dabeecadaha sugaantay leeda iyo astaamaheeda bal eeg maahmaahdan odhanaysaa dhagax meel dhow buu ku dhacaa dhawaaqna meel dheer xarafka dhacday ku socotaa oo waa qaafiyad bay leedahay sugaanta waxa lagu yaqaana waa taa murti kooban bay leedahay murti kooban ayay leedahayoo waxa weeyaan murtida hadalkaa ay koobtay murtidaa kooban ee la qaban kare urursan oo hadal badan lagu gudbin lahaa ayay leedaho waxay ka dhigaysaa in dhegxumo ama war ceeba la faafiyo ayay ka dhigaysaa markay leedahay dhagax meel dhow buu ku dhacaa dhagax la tuuray weeyaane dhawaaqna meel dheer hadalkana meel dheer buu tagaayo qaaraduhu isaga gudbaayo hadal wanaagsan ha la yidhaahda weyn ee hadal xunyaan la odhani marka bal eeg suugaani hadal ma ahana wakaa oo waxa weeyaan suugaantu xarafay ku socotaa way xigmo way urursan tahay waana la qaybi ogyihi midda saddexaad waxaa weeyaan hilibni sooriya maaha hilibku sooriya ma aha waxaa loo jeedaa sooriya waxaa loo jeedaa qof kuu soo martiyey cunto la siiyo oo lagu dhergiyo oo lagu seexiyo lagu samarsiiyo hilib keligii ma aha loo jeedaa laakiin hilibku waa waxyaabaha ugu mudan ee wax la isku sooro laakiin waxa loo baahan yahay inuu wax la socdo cunto kale ay la socdo badar inuu la socdaa loo baahan yahay hilib sooriye ma aha marka la leeyahay waxa weeyaan maahmaahdii kale ama murtidii kalea markaa adkaynaysa oo taa kuusii fasirayso oo odhanaysaa hilibku lagama dharge e waa laga qaraaraa hilib lagama dharge e waa laga qaraaraa hilibku waad nacaysaa mooy caloosha buuxin maayo calool buuxis aad ka dareento calooshaada hilibka ma yeelanayo laakiin sidaad u cunaysa waa laga qaraaraa macnaheedu waxaa weeyaan waad nacaysaa haa bes baad leeda iga dheh intaan ka cuni kara hilib waa ka cunay laakiin waxaa loo jeedaa cuntada kale ama markaa in soor ay la socoto ama ay la socoto muufo ama ay la socoto cambuulo ama ay la socoto sida hadda reer magaalku ay sameeyaan oo kale baasta ama bariis markaa hilibna lagu daro sooriyada markaasay buuxdaa laakiin hilib keligii sooriye maaha haddaad inta kale keligiid u keento hilib ka maqnaadana iyadana qofkii waa saluug ayuu ismuujinayaayo meesha hilib baa ka maqan xubin muhiim baa ka maqan midda afraad waxaa weeyaan doqon isokeeye ma aha doqon waa qofka garashada liita aanin dheergaradka ahayn waxyaabo badan oo muuqdo oo wanaagsan isagu si kale ula muuqda qofkaasaa waxaa la yidhaha maangaabka ah ayaa la yidhaahdaa waa doqon doqon isokeeye ma aha waxaa loo jeedaa qofku hadduu doqon yahay waxwuu kaa hadlayn karaa waxwuu kaa hadlayn karaayo maangaabnimadiisa ayuu wax kaaga hadlayn karaa isaga laftirkiisa waxwuu kaaga hadlayn karaayo maangaabnimadiisa iyo garashada fog la-aanteed darteed waa lagugu soo gaban karaayo cadowgaaga wuu kuugu soo gaban karaayo gacantiisaa lagugu dili karaa marka doqon isokeeye maaha waxaa loo jeedaa ha moodin oo dhabarka ha saarin oo boqolkiiba boqol ha isu dhiibin oo ka feejignow qofku hadduu maangaab yahay in kastaba ha kuu jiri eh walaalka ha ahaado haddaad doonto ilmo adeer ahaada ilmo abti ahaada sidaad doontaa nolosha isugu dhowaada oo aada isugu dhowaada saaxiibo ahaada qofku doqon maangaabba hadduu yahay waxaa laga yaabaa khaldaad badan oo kale inuu ka dhacaa laga yaabaa waayo hadda ka hor baa doqonta iyadoo laga sheekeynaya waxaa laga sheekeeyey sida fikirka uu wuxuu ka fakarayay iyo waxa dhacayo siday u kala duwan yihiin laba wiil oo saaxiibo ahaa oo midna doqon nacas uu ahaa midka kalena uu isaguna caadi ahaa ayaa maalin iyagoo meel ka sheekey ku sheekaysanayaa waxaa la yidhi daqsiga la yidhaahdo duqsiga weynee daqsi mowlaha la yidhaahdo oo ama bakti fuulka ayaa wejiga ka fuulay baa la yidhi saaxiibkiisii kale duqsigaana duqsigan yaroo kale ma waa duqsi
cagaaran oo isagoo dhan weyn oo bakti fuul baa la yidhaha ma daqsi mawle waa la yidhi labadaasaa la yidhaha oo codkiisa mawu buu yidhaha markaasaa wuxuu yidhi marka kii saaxiibkii buu ku leeyahy doqonkii baa dhahaya sug sug buu yidhaha isla qaajin waxaan rabaa buu yidhi inaan daqsiga aan weyne wejiga kaa saaran aan kaa qabte dhagax buu soo qaaday markaasuu ku dhuftay duqsigii buu dil isleeyahy isagii buu daqray baa duqsigii ilaa markiiba wuu buubay marka waxtarkiisii iyo waxyeeladiisa waxa badan baa la yidhi qofka marka doqonkii waxa badan baa la yidhi waxyeeladiisa marka eeg afartaa waxyaabood bay soomaalidu waxay u taqaanaa inayna murtidu soomaalidu waxay u taqaanaa wax laakiin murtidu waxay u taqaanaa wax kale waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka idin ka mid a socodku inuu raaxo ku jiro inaad ku doodi kartaan suugaani hadal inuu yahay inaad ku doodi kartaan hilib sooriye inuu yahay inaad ku doodi kartaan doqoni sokeeye inuu yahu fiican yahay marba hadduu sokeeyahaaga yahay inaad ku doodi kartaan laakiin murtidu saasay uga dira dardaar warinaysaayo dhinaca kale iyadu ka eegaysaa maxaa yeele waxani waxay murti u yihiin laba waxyaabood bay wixii murtiba ku noqdaan waa midka koowaade meel durugsan oo shishay wax ka sheegtaa meel durugsan oo adigu kaa shishaysa ayay wax ka sheegtaa waa kow midda labaadna waxaa weeyaan meel qotan hoose oo godan bay wax ka faallaysaa ay ka aragtaa qotan hoose oo godan ayay wax ka aragtaa marka labadaaba shaygu ama hadalka murti buu ku noqdaa marka sidaasoo darteed buu murti ku yahay marka bal ogaada oo aynu ku dhaqanno socod raaxa ma aha suugaani hadal ma aha hilib sooriye ma aha doqonna sokeeye ma aha dhegaystayaal daawadayaal barnaamijkeennina halkaa inoo joogo urtida maanta